بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تعود يا شيخ قيمها يا قايها له ملك استا يا من ولبا او ادنى دالدى كتشوك تانا ما كغنوشين كسر دوى برنامج كيني كنا صو كالسن تي في او ان اذن كسر قد يو كالسن تي في حرتي سان كلن هم على لندن تعود يا سا او براتين بدى برنامج طبعا انا ادنى سعتي انا كالتونا barnaamijkan waa garanaysan waxyaabaha uu xambaarsan yahay iyo kolleyba fiidkii markay tahay waxaan halkan soo fariistay inaynu wada caweyno. Waa barnaamij ah qosol murti madadaalo aways salaan haddaad doonaysaan gudbisaan hambalyo haddaad doonaysaan gudbisaan fursada laftigeeda ay halkan idinka furan tahay. Daawadayaal, waxaan halkan aan wiigii kale hore ku wada tagnay inaga oo hadday gabay tahay, hadday hees tahay, hadday buraanbur tahay, hadday mataqaanaay majaajiro tahay, dee halkan aynu runtii ku qaybsanay. Ehe, caawana hadda waxaan rabaa inaan halkii ka sii wadno. Yaa soo diyaariyey gabay, yaa soo diyaariyey buraanbur, yaa soo diyaariyey heesaan inaba caadi ahayn oo doonaya caawa inuu halkan iigu luqeeyo. Runtii daawadayaal, aad iyo aad baan xiisaynaya, aadna waan isugeeyaa khadadka telefoonka idin furaya. Saahaate intaas wixii ka horreeyey waxaan idiin hayaa oo aan doonayaa caawin halkan igala qaybsata kilibyo aan idiin soo diyaariyey innaba aan caadi ahayn. Kilibyahaas waxa ay ku saabsan yihiin haddii aan idiin gudagalo ama aan idiin shasheego idiin faallayo waxa weeya badanaaba dhaqankeena Soomaaligu wax aynu ku mahmaahi jirnay inu odhan jirnay raggu waliba waxay odhan jireen gabadh been waa lagu soo xirigeliyaa runna waa lagu dhaqaa tiiba mataqaanaay bal aan in yaro kilibiyaro gogo-aanaan kasoo duubay ba sida dumarka loo soo xirigeliyo iyo beenta dumarka loo sheego iyo hadhow talo runta markay feeskirayaan ba sida ay mataqaanaay marka ay ula dee taadilaan waana wax dhaca waa nolosha runta ah maalin walba dee inanbaa intuu mataqaanaay isa soo xirxidho jaakadaan u lahaa intuu soo xidho intuu soo baxo oranaya maxay tahay waxaan ahay multimillionaar waxaan diyaarad ahaan kiciyaa bilot baan ahay injineer baan ahay doctor baan ahay kan baan ahay oo aanu ahaynba ayuu inanku xirigeliya inanku aroostaa dabcan dabeetana inantii marka ay xeradii gasho ama uu meherka ku dhaco ama ay gurigii gasho dabcan dee inantii runtii bay feeskaraysaa dabeetana waxay yiraahdaan mamadaas ay lasoo baxeen inkastoo aanan anigu kuwa raacsisnayn mahmahdaasay la soo baxeen yiraahdeen dee beenna waa lagu soo xirigeliyaa runna waa lagu dhaqaa bal imika maanta dee ninka idin taalaay waxaan doonayaa bal hadda inay mahmahdaas inay dhab tahay iyo in kale bal hadda in dumarka lagu soo xirigeliyo been runna lagu dhaqo baan doonayaa caawa bal inaa adinkuna ay soo gudbisaan rayigiinu bal sidii uu yahay iyo wax ah ka adeecsantihiin iyo fikirkiina waxa ku jira iyo waxa aad mataqaanaay aad isleedihiin runtii kow maho labo maho saddex maha intaan arkay inaan mataqaanaay dee lagu soo xirogeliyey oo dee jaakadaanu lahayn inuu gaadi b n w oo aan adu doono shirkada kasoo kareystay usoo kaxaystay saaxiibkii adu doono kasoo kaxaystay inanta un dee yacni inta kusoo xirogelinaya uu wadwatay maalintii aroosku dhacayna goodbye dee gaadhigii mih dee mooye agu ka dhacay runtii waa mataqaanaa sheeko aad iyo aad u qurux badan oo sheeko qosala oo haddana runa weeyaan waxyaabaha inagu dhaca runtii lifetimeka dee nolosheena waxyaabaha ay ku beeskaraysan tahay runtii mar walba inagu dhaca ayaan mataqaanaa mar walba isku dayabro horta runtii in aynu mataqaanaa halkan ku qaybsanno oo aan maalinba in yar intaan soo qaado aan idhahdo bal waxaan weeba inagu dhacaane bal sidee baa loola dhiilgareeyaa ama maxay dee sheekadan ku dhacday runtii intaynu sheekada maqalna ayaynu qosolnaa waynu dhaafnaa laakiin waxaan rabaa inaan sheekada haddaynu maqalno aynu qoslin oo aanaynu dhaafin inta qalin iyo buug soo qaadaan ii qortaan ama ii soo record garaysaan oo ah halkan dabeetana aynu ku qaybsanno dabcan history waynu reebaynaa waa wax recordingna waa wax dhigmaya waynunu kala faa'iidaysanaynaa runtii qadadka telefoonka ayaan furi doonaa qadadka telefoonka ayaa runtii linkaga ayaa soo geli doontaan way kala qaybsan doontaan qayb qaadan doontaan baan ujeedaa imika waxaan doonayaa in aan idinku soo dhaweeyo inta oo aan idinku bilaabo bal hadda sida ay inamada soomaaliyeed
adduunka oo dhan way ka dhacda way ila tahay, laakiin se inagu dee dhaqankeenu maynu ka hadlaynay, Soomaali maynu ka hadlaynaa runtii. Sida aynimada Soomaaliyeed, dumarka hablaha ay bal u soo xero geliyeen iyo sida ay ugu tababashaystaan nabeenta u sheegaan kelib yaroo aynkaas oo kale ahoo Nairobi layga soo duubay bandooniya, bal hadda inay la qaybsataan kusoo dhawaada kelibka ayba sida ay hee bal hablaha ay u soo xero geliyeen nabadu. waa gabar iyo wax ma jira, haddii doonto xarma lahaa ahaado. Wax gabar iyo wax ma
oo ku maqlaya walaal, toos baad ugu jirtaa laynka. Wayna. Hello. Hello. Waan is maqla weynaba ila tahay inaan ka khadka telefoonka ayaa mala ka xumaaday ama uu laynka ka xumaaday ila tahay oo is maqla weynay laakiin waxaan leeyahay ku soo noqo xaga daalin kulli wax hadii sheeko kulli wax hadii siday madadaalo iyo waxaan mutaqana caaw halkan ku qaybsano oo aan ku sheer gareenad kulli bay siday awa iyo waxaanu ka helinay oo aynu doonaynay in aynu falaaqayno oo aynu meel isla dhigno bal hadda maxay rag ay dumarka beenta ugu sheegaan bilaa caleyk halo halo asalaamu calaykum halo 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 waxay ila tahay malaa xagga telefoonada ayay ciladi ka yar taagan tahay oo aanan dadka ismaqlaynin xagga telefoonka waxaan u malaynayaa inuu laynku awooda aan halo asalaamu calaykum halo halo asalaamu calaykum halo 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 ha walaal waan ku maqlaa taas baad ugu jirtaa waan ku maqlaa walaal waad ku jirtaa laynka okay waxaa rabay jiliyo soo badan walaal in yar codkaaga kor igu yar qaad adoo raaliya halo waxaan ka soo hadlayaa magaalada jigjiga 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 walaal soo dhawo halo waxaanu qabanayaa codkaaga ma maqlo soo dhawahay soo dhawo walaal waan ku maqlayaa maxaad doonaysa caawa inaad kaga qayb qaadatay barnaamijka halo kelidyo fara badan oo mataqaanay xagga ragga ka hadlaya xagga dumarka usoo xiray beryaraasa aqla inaad aada ugu soo celcelisid waan adigu waad ku raacsan tahay soomaa sheekada waad ku raacsan tahay raggu inay dumarka ka joojiyaan beenta u sheegayaan kadib sekretariyaan kugu soo celin doonaa aye aad umaad ii haysaa sheeko caynkaasoo kale ku saabsan ilaa xad ma taageersanina gabdhaal la dhigo sax aad iyo aad waayo gabadhu dee marna waa hooyada marna waa ti aad guursatay marna waa walaashaa marka meelna ku kala maarantaan runtii miyaad ii haysay adigu sheekooyin caynkaasoo kale hoo dhacay oo aad layf u taagnayd halo xaaladkan wax ma taqanay aan ku hayo meshito laakiin kulli wa kuu socon doonaa dikadkayga waan dhiiban doonaa markaan daawado sawiradaada haysiyo faraa badan haye waayo walaal aad baad u mahadsan tahay walaal aad baan kaaga mahad celinayaa thank you waxaan doonayaa iminka bal hadda in aan idinku soo dhaweeyo inta qadka telefoonka laynkan cilad ba ku jirto nala yar hagaajinayo waxaan doonayaa halo asalaamu calaykum halo inta qadka laynka telefoonka idinloo hagaajinayo bal waxaan doonayaa inaan idinku soo dhaweeyo clipkii kale ee ahaa bal inamadii markii waa kuwii tashaday ee ku tashaday dee siday hablaha ay halo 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 qadka telefoonka xoyo tabiya laynka baan ismaqlayn ama wuu yara cilad baa ku yari jirta waxaan doonayaa imika daawadayaal inaan idinku soo dhaweeyo waxba iyaan idin odhana suga eh bal hadda inamadii waa kuwii tashaday ee meel fadhiistay ee qayilay ee disay bal hablaha ay ugu sheegi lahaayeen dee waxaanay ahayn imika waxaan idin sheegaya bal hablihii bay u tageeno shukaansigii ayay hablihii ku bilaaban bal siday hablihii shukaansigoodii ay ugu sheegeen ugu gudbiyeen ayaan doonayaa imikana idin si gudbiya meela daawada
ee kabatoolan waayay sanca waa badan yahay seefta wada maanta waa labadeeni soo dhawaada xadaarad waa kan iyo janaale ha walaalo soo dhawaada waa dhow guriga waa gurigiini ee barasho wanaagsan xadaaradna horey baad ii bartay oo ee xanaan iyo isagana sidaad sheegtay maanta isku cusub yihiin waxaan taleefan ahayn laiska umalsa aragga waa abshir alxamdulilah rabbi caalamiin anii waxaa la yidhahda xadaarada lagu sheega ninkana saaxiibkaa weeye anna war saaxiibkay waan isku fiicannahay idinku waa isku sii fiicantiina dee ehliyo oy fiiye lof iyo waxba sheegsheegaya ilaahay idin gaab galo dee annaguna dee haddii nu waxaan nahay kuu sheega baan malaynayaa dee rag ma ogta shaqadu oo aada u sarreyso oo de magaalada inta badan u shidan tahayo oo redi maasha allah baanu nahay dee haddaynu kulan gabadhan dee waxaan maanaya de hadda ka hor baan wada hadalay iyado laakiin life adiga iyado toonamayna o kami codka un baan iyada ismaqalla markaa mahad ilaahay aad baan ugu faraxsanaa ha saaxiibkeena de wuu ogyahayo de wuxuu yihi waa gabar wanaagsan oo qofka maogta aad baranayso qofka saaxiibka ilahiya baa la eegaa maogta ninkan waa nin wanaagsan adigu waad wanaagsan tahay gabadhan waxaa la yaaba inasaa wanaagsan tahay de aniguna de ogyahay xadaar baaba la ydhahaa maasha allah wala barasho wanaagsan walaale barasho wanaagsan iyo manafaq daysaan de iyo manafaq daayda waa sidoo way walaalay sido annaguna wax yar baan isu sheeganay uurka nagu jiraan hala afka isaga sheegnay aniguna dee oredi waxaa la yidhaha magacayga xadaarad adigana dee waxaa la dhahaa xanaan ska oredi waa wadaxaadaasi de waa oredi waxaan ahay anigu dee saan horeyba kugu sheegay telefoonkan kaaga sheegay kabani weyn baan leeyahay soo saara waxyaaba badan falgedisan waxaan soo saaray haddaa mar labaad kugu celiyo dhegadka saylicida baraqorada jilabka jadeerka iyo kuwo kaloo badan hadda rerka nagu soo koobi karin de waa kawada barasho wanaagsan markaa dee waxa iga maqan nimcaa aduun adigun baa iga maqan waqti gaaban ergii gaabanoo gabadh aad la joogtay wiil ood goosanaya wiil ood sida arar marka laastaa markaa dee inagu haddana ood lama sidna aadna lama joogtay gabadh waxaan odhanaynaa gabadh guriga joogtay iyo wiil shaqadiisa si goysatay arar marka laasan karaan markaa dee walaal markalena kulmi doonaa haddii ilahay duun haddayn isfahanno oo ilahay sukaan qolo in isguursano gebigaagaba waxaad maqan jirtay berigii hore ninka hebelo intaasoo sida u gaday dumarkiisa dahabe anigu gogoradaa waan ku gadaya miyaa arta nin gogorada dumarkiisa weli saas bahal googarada oo wiila oo dahab oo khatara baan ku gelinaya arooskeena wuxuu ka dhacaya dubai haddii lahayd insha allah dubai ha waxaan ka baqayaaba inay dowladu isku qabsadaano markaan isguursano meerkanu dhaco meerkan ku saa u dhaco meesha arooskeen laga dhiga dowladahaas ku qabsanaya ila lacag baa gelayso nin kambanile baan ahayo kambaniyo waaweyn baan leeyahy caalamka laga yaqaanayo waxaa la dhahaya dee waddanka arooskaas ka dhaco dhaqalaha soo gelaya markaa de waa aad baan u faraxsanahay wadna mahadsanta wada macawan isu imaana telefoonkaagan de waan ahay waan soo daxshanay walaale waxay odhan lahad miyaa jir walaale waa nin dee lacag saa uga daadaadanaysa wuxuu yihi intaanoo kambaniya intaan waxba iisoo xirto waxaanan sameeyaa kan baan sameeyaa kambaniyadiisaan eegaya horta bal googarad dahab uu la ordayo waa inuu horta ii geliyaa iyo arooskuu sheegaa iyo dabay dabayda uu leeyahay sidaas ayaan kuu dhigayaan diyaaradan saa kugu qaadaya meelow baan saa ku qaadaa dhigayaana waan ka arki doonaa weligeeba ma arkinba dunidan gabar ku nool oo googarad dahaba loo geliya waa markii iigu horreysayba anaa ugu horreyna umalaynaya dumar
قصتنا طبعا هو مغليسين وحوش خيان طبعا هو مغليسين حتبقى إنما داس بالوحيهين كذال بينو كذاور رنتي وحي شاكتين ماها وحولونا ماها لكن أبلها هي كسعر قلنين وواحد متلي ماها متغنى شاكتين وفيلن المتلي لكن حلقة متلي ريالتي أيا لقى متلي مرول بويد عدا وريالتي مكين كارلينو شاكوين كعين كاسو كالويد عان بل هذا ريالتي وحاول عنا اللي متلي أولا قهلا آدي عاد بوقرح بدان تهي رنتي أنا هرتا آدي عاد أيا متغنى ولا دعاي وحنا تعالى مرول فاكتي وحا ريالتي إن متغنى وحلقة سوسمي أولا قهلا ان فان من كاين كوچرنو نولاش اينو كوچرنو وحيابها دايلي لايف كي انو غدعا متقاناي ديبكا دايلي لايف ان قبصدا ان متقاناي فيلمان يريرو متقاناي كليب يريرو غورغوسا شورت فيلمز لغا سميتلو الو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته والله عاد باكو سو دوينيا والله اسكا غابي تي في غا تي في غا ايغلا سا تليفون كايغلا سا وحير اولا لوين جابي يقال والله ايصاص وابن كو سو دوين يا والله محد يقال قيب قادن لا يدعاوا اي وحان كلا قيب قادن لها ان هوينك ما لورين جيري هو سو حرك لي بين رونو ولو دقاد شكلها ما كتور جيد ادغو والله بالله انا سي هاد اللعب وان طلعتنا لكن سي هاد اللعب وكسور جدا صوتك هاي ده منك هادو الله وحسي اللي قريها دوس الله وحسي مده قفت ما ديه كرا وحاو مه يستمع ديه كرا مكت ماركا وحالا ده يواوي فران ودو فران ان محيطة وكسو حرق لي يو هادو نورونتي كوداقا ده ده انك استرالة ده انت فعنان لكن لما اوران كرد ده انك اسكس على قفت هادو اتغرد وروحاو مه يستي اذن كروا محادي قصد دونتني ده ده طاخه يتعالكم يا نوتشري نو قفكو انا قفكو كو راعي كرين وحو بو قفكو يهيبه انت ما دخل جعلك وا برده انه فربته لو باهي قيبو بدل بين هورتو غلي مغل هاي مركي انا وحان لا يهي دي وا بنت سلاله وا اسك حرام نكو الله وحشي روتو شيخ بس لكن ما شاء الله شينا انه قالوا و برنت وقت قال لي مركا سبولمد اي ولا اسكو نعل لكن لعقتها دي مشه تما طبعا وا لا استعلانيا لا سيدا وي هذا وي هذا بقولي وسيدا ساعتها وي هذا وسيدا ساعتها وسيدا لكن قفك يا قفك وربع مو أورن خلاص ده مختصر ده قفت وروح ما يستعد وما أسكت خربا أنا ده معنى كين ما يصير مختصر ده وحش أنا يلا وح لك روح كيبس ما كرمك تنا كيبس بركو عن سلاه والله مشروع على جو مرمون بس سلاه والله هذه أدوات ما تنتهي والله لا تبكي وما تعلني يا كلي نصفر بدن بحام سين قف قدو صبولي هاي إن هو متقناي وشعل كديري هاي وطمر كنا بدنا عاي وحل عكت اللي يرد الرقبة يكون رعان طبعا يكون شعل هذا لكن تاني وقصور شيء ده وحن وقصور شيء ده وحن وحدا خلي يرد هذا شعل ما قاله قف قدو قف كشعل هذا وح كستو هذا ده كتشوفه كرة عيها بيلا تاي هلا السلام عليكم عليكم السلام aad baan ku soo dhaweynay walaal macaan soo dhawaal walaal aan ku soo dhaweynay kaltuun aad baan ku salaamay kaltuun muusaay aad iyo aad baan walaal ku salaamay aad baan ku soo dhaweynay walaal magacaaga wi sheeg aamina saciid baa la yiraahdaa walaal aamina saciid ay walaal soo dhaw aad baan ku soo dhaweynay haddii aaminadan garanayaa tahay aad garanaysaa aad baan walaal ku soo dhaweynay soo dhaw aaminay walaal waa ku dhawaa sheekadan aad ula dhacay ay waad aaminay waa tii la isku soo xiray gelin jiray aadan la isku dhigin jiray absolutely kaltuunay waxan bahayaa story maxay true story taas oo kale ah haye inaanu saaxiibnahay sax ayaa bari anaga yaro hargeysa joognay waxay baratay inaan haye inanku waa askari haye marka laba xidiglay waxbuu sheegtaa wuxuu yiri horta anigu xamar baan ka imi haye todoba fiilaa bahay leeyahay todoba fiilo ha todoba bakhaarna wuxuu ku leeyahay bakaaraha haye een saddex een guriga kamidana waxa ku jira talyaani waa tracing yihiin haye anigu xaggaasan ka shirku ay laakiin halkan waxa ka ay laba xidig leh haye inantii ira kibay ku dhacday waxa tiryaab heli kara kaas oo kale
day waxay siraabanay mala fiilooyinkaad u dhaxal u fiisay fiilooyinka aad iska gali haye irantii waxay gashay xiriyaha askarta la geeyo deeqliye yararaya askarta barkii ayaaba lagu hayay waxay waray naga taxay halkano haye fiilooyin haye taashirka ku haynina geey haye lama ay halkan inu joogaynaa iska joog horto bal horta muddo ino kaadi ila taqa meesha la igu soo diray haye adigu ugu dambeyntii inantii xamar bay tagtay haye shoo inantaba waxaa dhalay oo yaro sab in ninkaba waxaa dhalay oo yaro saboola oo kaariyoona xabxab ku yidiya ay inantiiba waxaan ridda ka boodin ba aa adigu halkii ina yaroon bay alla kaga reebo sidii bay kaga carartay dee marka waxa way duurka beenta guriyuhu way ku burburana waxa roola ragga runta iska sheega runta dabcan daakhuna dee laga yaabo qofka dadka heshay inaad kuba raacdid ba haddu wuxuu doonaa haysta haddii aad iska sheegto waxyaabo badan bay runta ku sahlaysaa waarun laakiin beentii markii la ogaado saasoo kaluun baa dhacayo dareerkii wuu burburaya waarun aamina ayaad dad mahadsanta ayaad nagu kuu salaamaya walaal adiga iyo inta kuu dhow iyo faamiliga wala thank you dabcan way dhacdaa oo mar way dhacdaa oo laba way dhacdaa oo saddex way dhacdaa in mataqaanaa laysku soo xirigeliyo laakiin daawadayaal waxa iga xasuusa oo aan idin xasuusinaya barnaamijku waxa weeyaan madadaalo oo keliya inagaga soo kobnaane gabayadii heesihii keena hallo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu kaltun wan ku salaamay walaal walaal aad baan kuu salaamay aadna waan kuu soo dhaweynayaa walaal aad baan adiga shaqaalaha kasan tc bayni salaamay iyo adigaba kalsoonaysa ana walaalo si kaliya laabaan kuu salaamaya waan kusoo dhaweynaya walaal ayo walaal waxaa rabay inaan barnaamij ka qayb qaato soo dhawo walaal wuu kuu furan yahay maxaad igala qayb qaadan lahayd masheekadan aad ila sii wadi lahayd maes wadii siday soo dhawo wallaahi kolba wixii la dalbado de kolley ani wax ii diyaarsanaaba maad kolley inta inkastoo waxloo baahan yahay ina maaragtay lahabaysa haddana majaajillo iyo gabadh inta waan kugu soogala iyo sheekaba laakiin waqtigiiba intu maaratay ma wada noqonayso inta adigu ka dooratid baan igu dhaqaaqaya dee bal ii soo da adigu kaadii haysad hadday majaajilo noqotay gabayba gabaybaanba doorbidi lahay ma xuma laakiin sheekadii baan dhigyada uga taagnaa sheekadii hadhow marka dhaweyd socotay ee ahayd maaragtay gabdhahan beenta laga daayo oo beenta loo sheega lalahaa dabcan in gabdhaha runta lagu soo runta laguna soo xirigeliyo runtana lagu dhaqo ha marka walaal hadda ka hore waxaa dhacday maada kole horta tani tusoo jirinaa raaxato ugla ma aha oo maaragtay hoyooyinkeen iyo oo adduunkan inaan jirin baa la jiri hawshaas a iska socota una wax ilaahay iniga dhigay weeyaan maganasa dhita iniga dhigay oo maaragtay waxaan iska kiin dul saaran weeyaan iska dulqaata waa run laakiin waxa la yidhi maaragtay waxay ahayd waxaan ka qabtay tishir oo sameeyo maaratay hadda ka hor maxaan ahayn waa orahayd oo waxa dhacday yacni waxa la yidhi casarkii waa dadabay baan kugu dharaaqa la socya haye way iisoo daa walaal iisoo daa waxa la yidhi casarkii caraaba haddaad yaraha aqorto xidcidla casarkii caraaba haddaad yaraha aqorto xidcidla caweysle rugcidla socolaa caawaa jidaawtiye caafuwa halkiisii hadday canadi soo raacdo cidda oo xarota caana laga siine laakiin cabad lafaynus cad iyo gogol casiin waalan caruus iyo ciyaar iyo waxbaa lagu caweeyaa markii loo cidheeya indhahu kala qabsoodaan gabaygana ma daynina haddaan dadab ka raacdeeyo sidii gabar yaroo dilayahoo wiil dambi u sheegay oy daacada mooddo dambiga darar kusoo taagtay oo waado obe sheekadii diirnay daaqad kala eegtay oo caashiquna waadayuhu saa dibad u soo saaro halow mar soo oo iyada caruur yar hadday caana dhimi weydo ta caruur yar hadii calan loo tuuro iyo caruur yar hadday caashiq dhagadeesho haddii lagu caweysan wax caawi haddii lagu caweysan wax badan caana miyay raaci haddii lagu caweysan wax badan caana miyay diidi cidda oo hadata ayaa canab la keenaa gabaygana ma daynina waxaan dab ka raacday sidii ayla geero waadhuunta kale oon dhimana noqdayna caddow xumay gaaray soodhaqaaqiya inaan haweendhudi andheeyo ma joogtiya midaan hala ka dhiibay halkiina waa jiba hare
rabbiyo hawda haygu qarin waan hor leeyahay madamaysay hala madamaysay haa ma walaal wax ii haray yani gabaygii aan kugu talagalay marka ii haray taasi waa sidii tiyaan ka dib toogay haye haye gabaygana walaal waa gabay waa gabay waxa Soomaaliyeed dhan qusayo waa gabay umad Soomaaliyeed dhan qusayo leeyahay oo maartay dadkeen iyo dalkeen wax ka jira waa aragtaa waa run marka waxaan talada guduweyn waa lagaa duwi taladan ilaah guduweyn waa lagaa dabi haye taladan ilaah guduweyn waa lagaa dabi waanu ka daboolma caqliga diirada lumi masaaran baad yeelan iyo beyr madaasha dadkan aad ugu nacabtay qofkii kuu dhasheegaa diintii waxaana helbuu dibad ka yaaleen utashadeen habardugaa inay daliigaan haddana daa in amarkiisa weynsaanta loo diray siyaasadii duqowdi lahayd dashiyo iimaanka ay taniya daakhili jirtee dibatay soomaali in dunida meel raacsanayn daxati sida abeydeesha oo saaray bilaal iyo malaalabayo wada berlefoobay bilaal iyo malaalabayo wada berlefoobay aqoontii berweyn ku weydoontay jaamici aqoontii kuwii tadarka sii deystay daacada hadda arataan waa inay diidaan mustarkii bilaaliga haddii matiga qaatay dukaan iyo macdaar suuqa iyo doono iyo keen kadib markuu soo dego kadib siriyo kaxiga uu dambaleeran marka tiba aan dadku arkaynin cashuurtii dulsaarbanaad ahay daalin xeeradiisa daacada hadaartaan waa inay diidaan ila tahayda kuwan aan soo diray endel kala gelin ama dagaalka mbarakacay ogey sidii u daaduumay carabka dalabta le wargeyska ugu deeqaaya ama daaska seexiyo diidan yara haynin ee dollarkii ay cuneen laysu daba joogo daacada hadaartaan waa inay diidaan dalka iyaga burburay sheekadii dura la faalay gobolnimo waxasile markii aan dabmeyni foofnay dahabkeenna kaydka markii gurgula doodayay amadii hatay fooshay dahab baa ducaynaysay reer galbeed waxaa naga dabceen gaada gurucdhiiye waxaa taranka loo daayay waxaa taranka loo daayay ee odayga loo diiday dumarkiiya caruurtay rabaan inay duducaan wax maraykan dabacsan yahay jiilkan dabargo duruud baa banaanada ku furan laysku soo diray sheebihii diinaacay dhiyood baa daf soo firi daacada hadda aragtaan waa inay diidaan aad iyo aad baad umahadsantahay xaartii noqo dalkeennii aad iyo aad baad umahadsantahay walaal aad baan kaaga mahadcelinaya kolley waa laba gabo qaymale weeyaan midna waa wadani buu ahaa midna wuxuu ku socday kolleyba waxaan umalaynaya oan filayaa weliba xagga dumarka aad baad umahadsantahay aadna waan kaaga mahadcelinaya khadka telefoonka xigeen ka qaban doona hallo asalaamu calaykum hallo calaykum asalaam kaltuun walaal aad baan kuu salaamay aadna waan kuu soo dhaweeyey walaal waan dhawaaya aad baad umahadsantay chaanska iyo waktiga nashida soo dhawo walaal xagadiga la soo hadlaysaa walaal waxaan wax ka sameeya Germany walaal soo dhawo walaal aad baan kuu soo dhaweynaya maxaad igala qayb qaadanaysaa caawa wallahi walaal goobta qaybtan hadda dadku badan yihiin runtii jawa waxda kuway xadiisiya o dii fian maama dhabaxleena ah mamada aan ka hadlayne beenna waa lagu soo xirigaya runa waa lagu dhaqaa miya iska maama baxday dhicdeen maama baxday ya maama baxday bay noqotay dhicdeena ma jibin karto dadkina way ka caadiysina marka wax aan kaama garmay laakiin taani barabana ka dalalkan laakiin de maamada oo maama jirta stillna way jirtaa stillna hablaha been baa lagu soo xirigaya runa waa lagu dhaqaa soo maaha waxda dadkuna caadiso maama baxdana waa noqotay dee soomaaliya ku darsantay maama soomaaliya ku darsantay sax way adu maxaad igala qayb qaadanaysaa caawa ma qudhaadu ma kusoo xirigelisay mise waaba looran karaa de kulli mara dadkumaaaama looran karaa ya walaal codkaagu saafi imaha si fiican kuma maqlayo waxaan kuri walaal dee kulli haabay noqonaysaa de markaan halkaa ia ma ku maqlayo walaal codkaagu saafi maaha ma xagga maqalka ayaanan si fiican u maqlaynin saafi maaha codku qadka hallo asalaamu calaykum hallo kolley tushush baa ku yar furmay codkiisa si fiican maa maqlay lakiin walaal aad baan kugu salaamay iyaguna soo celi baan ku leeyay mar labaad taawadayaal kolleyba waa wax weligeedii yaale soo taxnayd oo jirtay oo raggu caadaysteen hallo asalaamu calaykum hallo asalaamu calaykum waalaikum salaam waraxma
walaal aad baan kuu salaamay, aadna waan kuu soo dhaweeyey. Jeclaan lahaa meeshaad igula soo hadlaysid haddaad ii sheegtid. Maga meeshan kala hadlaya waa London walaal. London walaal, soo dhowo, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waa waad mahadsan tahay sheekadan aad ka hadlaysid. Sheeko yar baan kuu sheegi lahay gabar ku dhacday. Soo daa walaalo. Wiil baa ku dhahay sanadka soo socdaan imaanayaayo halkanaan imaanayaa, idanta halkan bay joogtaa. Haye. Marka wuxuu yidhaa inu soo roosano sanadka kadib, sanad kadib gudihiis baan ku imaanayaa halkan. Haye. Reerkii markay iskuursadeen waxay ogaatay gabadhii inay been tahay waxaa soo dhanba. Oo uu been sheegayay? Haa, unuba cid soo socotaaba jirinba. Haye. Marka reerkii siday ku baabeen. Waa waxa weyaan waa wax jiro everyday daily life, waa wax maalin walba jiro oo dhaca. Haa, marka anigu waxay la tahay inay halka arrinkaasi arrin khaldan uu yahay. Dadku hadday runta waxa run tahay in laysu sheega bay tahay, because kolleyba waxaa in badan dhacaysa inay gurihii baaba-aan iyo khalad weeye waxaasi. Oo dabcan wax been lagu soo dhisay lukaliya ku taagan yahoo markii uu dhacaya. Markii uu dhacaysa, marka waxay la tahay inay madrab iska daayaan oo runta iska sheegaan. Wa mahadsan tahay walaal, macnaha aad baan kaaga mahadcelinayaa. Thank you. Taawadayaal, waxaan doonayaa bal hadda waqtigii baa ina eryanayo, saa inoo eryanayay, bal hadda waxaan doonayaa inaan clipkii ku xigay clipka ee aan idin soo diyaariyey xagga aan idinku soo diyaariyey Nairobi, bal hadda inamadii oo dee kashifmay oo daily life-koodii shaqadoodii ku dhex jira waa inamadii hadda sheegtay balaayo waxay ka dhacday oo daily life-koodii ku dhex jira, bal hadda yar la daawada. tolan lahaa ee kaba tolan waayey sancaar waa badan yahay ee seefta wada qaata war sancaala waa badan yahay ee seefta wada qaata onio baad shaqlaan baa dhacday ino kaasino kidhogkidhogo low hakuna jafu jafu araawe dadad shacabayaanta noomaina imaane dayaantaani xaafad waa iska yara fogaatay kowde haye waan ka guuray gurigaare kaba yacsee kowde haye sagxadda hoosena kaba waa ka dhamaadeen ma hoos hoosta o dhan bay ka dhamaneen dhagxaanta o dhan ba cagaa dhanta way guduuteen haye inaad ruux dacsadii saar haye ya haye intaad igu saaraysaa waan kugu saaraya waa konta shilin oo qura waa ku halka ku dhidhigan kontona ama dadka dhacdaan iyo adoorta aranaga de hasa ay ugu hanjabin de laba tamo ku sinay isa baasha arsa ay ugu hanjabina custom kaaga na de waa wara balaki ayanta lagu aragba ayay ka dhacday dela rasooni ku sheegay ma gurigeega aad u fogaaday gurwaan guuri haye ma garad haye marka sabaal isbaac lagu dhalaali haye war dhamaaday wey sabaal isbaac lagu dhalaali haye gashata taa xidho dela sagaxda ma saartay ha ha walla ma uta ha kuwaagii maalin tirood waa kuwa inaad cagta hoose ka dhaceen intaaso dhan waa bedele waxaanaga saarna waxaadwaa ma dhakhtar baad i haysaa dhakhtarka weligiis wuxuu jecel yahay islaanto inaynan agfishigu inuu ka bixin dhowr baad saaraysaa isbaagan waad ku wareejinaysaa war dhamaada wey anaad ninkani wanaagsan wey kowdhe xoogiisa cunaa la ihahda xaggiisa dhacsade taleefon baa isoo dhacay taleefon baa isoo dhacay haa inaa laba markab baa dejinaya laba markab baa ii degaysa laba markab ayaan dhootisaa adiga kuula hadlayay waxaa iga lumay laba kuntender oo dacasaa lumay nabada ha igu badine aanii jilciyo laba kabaha aa qabtaan baa doon iyo maraakiib iyo annaga noo ah ma ku celiya ayada
يا هرت نين بلايا باتا بين سو شيء سانكار هاي لا بلا نين بلايا باتا ده أنا أدرنا لا سلا سلو جسر حرق ليا بلا مريا بلا هدار مريا لا مركبة سيجيس ها البلا هذا بنتوانا نركبة ساي ها لا بلا مركبة سيجيس ماني أني كم با ها وا ها وا سو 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 كنا نولي مريا ما كاتي ور نولي نولي هاي نو خلاص نيو هاي هاي ور نولي نيو war annaga waxa soo galno keenay waxaan ka baqaya waxa umada Soomaaliyeed waa sunta hargaysa moog waxaan ka baqayna inuu noqdo sunta kaneecada calaabta sheedankiina ku taa waraan kala shaqaysana dhe maraakiib aan noo degay maana diyaarada noo degay na dhaafa dhe wax roodi hada ha ha ganta ha war roodi saa soo qeyn laysaa ha dar maana amraha qaba shir casriga gacarto ciyaalka yar caayim laga diideen taa la qeyn laysaa roodi kaas maxay kala shaqaynta waadir waxaan hayaa roodiyo laba nooc hadar tana daa fikirki gili baal dhaha wax yeelaysa haadar hortaan ciyaal dibadan bay jooga haye abaadna waa haye baalkan daa fikirki gili baal dhaha anaga nagliya baad ka kaalka kaalka waxaan dhawaas ka lahaay arurta hooyadood ka aroortay culoosha u galiyo si degdeg ugu gibaal dhaha walaahay mar hadaa magac isku sheegtay abaad dibad ka galiyay walaana ka yibsanay horo lacab aan saaray siidan iyo siida soo yaad saaqday ma quraane toodi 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 awral ah toodi waa waayna waa toodi magaranaysa kan bari kula oo ku faanay kan bari ga baanta ii sheegay islaam islaam ما والله يا قصي ما بسم الله الرحمن الرحيم والله وني بس كاري تاغي الى هيد السلام يا انت قاعده من تونس كبك كبك ها واحد دعوه هيال waxay la tahay ina daawaneysan bar hada ina madisay ka shifmeen iyagoo daily life koodi ku dhex jiray iyagoo deemina kabihiisa iska baalashaysan iyo midna roodhidiiba oo dadabcan suuqo la wareegayo ibinayo oo iyaga leftigoodi ma taranay laga saar waxay isagu roodhidi la goobyaal iyo la roodhi rood adiyad khadka telefoonka ayaan ka qaban doonaa insha Allah ku jira allo salaam aleekum allo salaam aleekum اختصاصو كغايبينا تاعك قد ما كان خطك كلا اين قد بتونا وشكا هذه هاد قصر بدون رنتي رنتي على هذه هذه قصر سوا ينكو سوا هي الكرور كلا انا ديري رودي لان هاي او رودي بني بيا اما انا ديري دبارش لان هو با كمان بارش يم حاول تيدي هاي هلا السلام عليكم كجر هلا السلام عليكم كجر قد بني كجر هلا هلا السلام عليكم هلو السلام عليكم هلو فرنتي أمانت حاجة تلفون كعلت بكير تتوس ما مغلي نضط كعاد بانو قرال لقلن هي عاد ما نقح ما هاي كل يبا شي كوين كعين كانو كلا طبعا وادين كأتصادي وحان يكون داو ديال إي صادرة een sheekooyinka ay ka noo kala hay qosolka ay daily life ka inagu dhacay ee runta ade runtii aad iyo aad baan u jeclaan inay isu gudbisaan ana aan halkan dabeytana rayigi aan ku qaybsano hallo salaamu alaykum wa alaykum salaam walaal yar aad baan ku salaamayaan waan ku soo dhaweeyay walaalo waa aad iyo aad baan ku soo dhaweeyay ana kartoon kartoon moos walaalo aad iyo aad baan ku salaamayaa aan ku soo dhaweeyay xagaad ka soo hadlaysaa arsoon leh oo dadka dadka magaciiga waa Adam Muuse Adam Muuse ah deewo weyn soo dhaawa yaa walaalo weyn soo dhaawa kalkuu Muuse Adam Muuse yahay aad iyo aad baan ku soo dhawaynay walaalad nood maadsantay waxaad igala qayb qaadanaysaa caawa waa deewaan kaga qayb qaadanayaa haween kala fikir dadka way jiraan soo muujin waxa weeyaan deeway ku furantahay qudhaado hada doonaysid in halkan justice ka ad ka sameysid oo talaad haweenka laftigooda aad ogtahay de qaar saaso kale u xaqiray bal ii soo sheeg
soo gudbi dee gacmahan ku laabtoon ku sugan yahay. Kolay dumarku waxyaaba caynkaasoo kale dumarku u mudan, laakiin adigu qofka ugu horreeyay nin heeso hadlaatahay yiri dumarku way sameeyaan bal ii sheeg. Basbor iyo Kenya muxuu sameynayaa oo deegi ma wax badan bay u sheegtay, balamo badan bay u qaaday. Inankii markuu guursanaxay tirinio dee cajasaaskoodan iyo hawsha halkan dee waxaasoo ahaa marka ma waxay ku soo xero gelisay ninkan waan ku dhoofinayaa miya? Way dhacdaa horta, runtii badana way dhacdaa. Oo imika situationada imika aan ku jirnayo timekan way dhacdaa runtii. Dumar fara badan baa yarada ragga waan ku soo dhoofinayna, hadaba tan ku guursada bay ila tahay. Inkastaanan anugu xaqiijin karin oo aan sheegi karin, laakiin way dhacdaa. Laakiin kartuna dee anugu la sirsiga aad ba ugu dhaatuudhe haye dee warkusoo dhaqanaysa bashaan isu giras ya walaalo. Aad baan u xumahay codka, si fiican waan isu maqli weynay, laakiin inanku sheekadu sheegay waa run, way dhacdaa. Waxa fiican dadku inay runtooda qirtaan. Dumar fara badan waxaa jira qurbaha intay ka tageen baasaboor resita oo dee intay u tageen ku yiri waan ku dhoofinaynaa, dabeetana dabcan kusoo guursaday markay xagga yimaadeenna dee dhoofkiiba mataqaanaay u waayey. Runtii waa sheekada inimka sheekeyno dhinaceeda kale marka baan leeyahay, iyo waxaanahay sarkaal baan ahay, baasaboor baan sitaaba bedeshay bay ila tahay. Ya aad iyo aad ba dhammaan tiimba intii ila soo hadashay aad baan idinku mahadcelinayaa. Intii telefoonka xagga telefoonka igala soo qayb qaadatay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Walaankii telefoonka igu dambeeyey bay ila tahay, allo qadkii telefoonka ugu dambeeyey uu go-ay. Runtii dhammaan tiimba waqtigu ina eryanaya aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Inta telefoonka soo gashay khadka igala qayb qaadatay aad baan ugu mahadcelinayaa. Ta waqtigo ina eryanayo aad iyo aad inugu yardham awgeed. Waxaan aad iyo aad u jecelahay wiiga dambe ayaynu halkan ku kulmi doonaa, oo aynu halkaa kasii amba qaadi doonaa, aynu halkaa kasii wadan doonaa sheekooyinkeena dhacay reality-ga ah, iyo hambalyo, iyo heeso, iyo gabayo, iyo waxaynu haynaba halkan ayaynu doonaya. Da inaynu wiiga dambe insha allah axadda axaddeeda ismaweyno inagoo caafimaad qabna iyo adinka caafimaad qaba, in ilaahay iskeentuso. Xagga farsamada oo ii fadhiyo cadaawi aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Anoo kalsoonhan waxaan idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.